dhibka waxaa geysta saddex nin waaye ninay dhahayaan shiraaye oo ciidanka asiga maamulo nabad sugid ah ninay dhahayaan qoojo nuur maxamed cali ina dabandeeb oo goofleyda asalka deriskanala ah ah iyo nuurka oo nin odaya oo oday u ah dhibtaas iyo waxa dhacay walaalkay iyo wiilasheyda afar nin ayuu afduubtay nuur maxamed cali wiilkiisa u soo duro habeen madoobay soo afduubteen waxaa godka jilcibaa loo hooyey asiga oo ugu amarsoohaya baad isii amba waa dhedhemee waxuu nugu naqday cadowga haddii allama deegaankan dayniilow nagu naqayey wuxuu naga qabaa rag badan toman iyo kow qofooduu xidhay ilaahay amarkiis hadda afaraa xiliga naga jirta xaxbadda dushaada inay isku waraysataa loo baahanyuu yidhi degmadaana wax ka rabnaa anoo ka baqaayo ciidamada oo maaragtay yacnii asaga soo ataagi doono o anii soo furan doono ninkaas qoryou nagu muuqinyey qorey waa haysana waana iska dhici karnay dalkaynana waa difaaco jirnay iyo dadkayna laakiin waxuu noo galay niman xumow hoosa ka galay dhibaata waaweynoo i gaarsiiye waxaan rabaa nhuur mahaa ali iyo wiilkiisa in layga qabto ما كاد دقم ديني لو أوكي جواب يا عبشة كتير مدة كاد دقن حافظ ده بحاله ديني لا قبل كبنادر يا ايه جعان تكو صور جاي شبكة أبا ولنو أفضو كجي سنجر ديني لا قبل كبنادر شبكة ده أوكي كوم أفر روح يا ايه وحى كجري ويلي أبيس kuwaasoo muddooyinkii dambe la sheegay in ay ku howlanaayeen afduu bulshiii handadaad dadweyne waxaana la tilmaamay in laf dhuungasha ay ku noqdeen dadka deggan muqdisho gaar ahaan dadka dayniila ku dhaqan dadkii dhibanaha u ahaa shakhsiyaadkan oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa sheegay inay dhibano u yihiin nin lagu magacaabo nuur maxamed cali oo ay sheegeen inuu yahay askari milatariya iyo wiilkiisa oo lagu magacaabo qooje oo isna ay sheegeen inuu yahay askari nabadsugida iyo shaksiyaad kale oo ay sheegeen inay yihiin kuwo ka amarqaabta askarigaasi waxay tilmaameen dadkan i shakhsiyaadkaasi ay ku hayeen handadaad iyo afduub intaba iyagoo sheegay inay wajahayaan xiligan cabsi amni maadaama ay sheegeen in shakhsiyaadkaasi qaarkood hadda ay usoo dirayaan hanjabaad culus dadkan ayaa tilmaamay in shasiyaadka ay cabashada ka yihiin ay horay degmadan uga afduubteen dad tirabel ah kuwaasoo u badan odayaal dhaqan inkastoo shakhsiyaadka la eedeynaya qaarkood ay hadda xiran yihiin laakiin dadkan ayaa codsanaya in shakhsiyaadkaasi lasoo taago maxkamadaha awoodda u leh si bay sheegeen loo waafajiyo ciqaabta ay mudan yihiin waa kuwan dadkan qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa noo imaaday ciidan uu maaragtay yani wiilka nuur maxaa cali maaragtay u dhalay oo la yidhaahdo qooje oo nabadsugidda ka tirsan ninkaas ayaa wuxuu sameeyey aniguo i afduubay waa u sheegay waxaa idhi niyow dad dhaliya oo isku goofa oo ab iyo abuulan daris u ahaan ahayn ma aragtay xaggey ii afduubanaysaa dhulkan waa hanti ma guurto ah ha i kaxeysanin marka wuu i kaxeystay xabadda dushaada inay isku wareysataa loo baahany yidhi degmadaana wax ka rabnaa anoo ka baqaayo ciidamada oo maaragtay yacnii asaga soo ataagi doono o anii soo furan doono inay korkayga isku qabsadaana xataa waxaan idhi war lacag xataa boqol doollar ama kontan dollaraan ku siinaaye iga wareeji kaa wareejin maayuu yidhi nimankaasa annaga lacag ka rabnaa degmada noomana oggolo sidaa darteed xabadda korkaada inay isku wareysataa la rabaa ciidankii maamulka amniga degmada dayniile ayaa xoog igu soo furtay

ninkaasu asagana macnaha kulleyto ciidanku uu la socday aqoon kalena uma leheen wiilkii oo walaalkeena loo jiran ou qaado inta baabuurkeensalow ku qaaday ninka la yiraaho nuur ali ur nuur maxamed cali ninkaas saasou noo galay umad waana dhibay anigoo shaqo shaqadi waa naga joojiyey waa naga cararay waxaa dhacay afduub oo ah fal dembi ah waxaa dhacay handadaad oo fal dembi ah waxaa dhacay saatiga dawlada in laisku hantado oo fal dembi ah waxaan rajeynenaa hadii dalku daladleya nidaamu leeyahay maamul degmaa jaro maxkamad degme ka bilaabt ilaa makamadaa cdamada qalabka sidwaaa ka rabna haday dadkaasciidan u yihiin inanaga qabsadaan oo dacwadeena iyo galka dacwada aafurnay y qaadaan oo aan rajeynn ninkala daay suute dhibka waaa geysta sadenin waaye nindaashiraaye oo ciidanka asiga maamulo nabad sugid ah ninay dhahayaan qoojo nuur maxamed cali ina dabandeeb oo goofleyda asalka deriskanala ah ah iyo nuurka oo nin odaya oo oday u ah dhibtaas iyo waxa dhacay marka waxaan rajayneynaa aniga faamal iyo derisaan nahay derisnimay xushmey waayeen dawladnimey xushmey waayeen walaalnimey xushmey waayeen aqoonti xushmey waayen waxaan rabnaa dawladda sharafta leh maamulka degmada maxkamadaha dalka ilaa maxkamadda ciidamada qalabkiisa oo shuuto madaxda ka yah waxaa rabnaa in la soo taago dadkaas dembiya naga galeen walaalkay iyo wiilasheyda afarnin ayuu afduubtay nuur maxamed cali wiilkiisa u soo duro habeen madoobay soo afduubteen waxaa godka jilcibaa loo hooyey asiga oo ugu mamarsoohaya baad isii amba waa dhedhemee cadaab waa dhedhemee afartaasnin waxuu haystay markaas dad u dowlad duuba oo yani nin rooble la yiraa berigaasoo gudoomiyaa haystay lsh waa la xiray ilaa hadda waa xiran yihiin saddex sanoo afar bilood dhimana xiranyihiinwaxaan ugeysa gudoomiyaha cusub markii uu yimiday aan u geysanay codsi codsigaas waaahaanaga sharci daraan ku xirannahay haddana waxaan caddayhaynaa degmada laga bilaaboy iy dowladda meesha u sarayso nuur inay cadaaladda taagaan dadkaas oo hujuumanna xrimadoorila siiyo waxuu nagu naqday cadowga haddii allama deegaankan dayniilow nagu naqayey wuxuu naga qabaa rag badan toman iyo ko qofooduu xiray ilaahay amarkiis hadda afaraa xiliganaga jirta waxuu naga qabaa baabuur kaaribahoo qalina waxuu naga qabaa qoryihii anun dalkayna ku difaacihayna lama qoriyaar iyo buushasha oruunaga qabaa shan iyo tumaan nobeel oo kuwa lasaraaxahunaga qabaa shicib laga soo gurbiyey waa u dhacannahay waa u dilannahay xilliga uo rooble degmada jooga yahayd waxaan marka ka codsohaynaa guddoomiyahayna cumar maxamuud mahadalle inuu ninkaas sharciga nool noola geeyo waranno haddii sharciyaa wax kala qabta ha wa kala qabto sharcina kala qabto ninkaas nuur mahadali laleeyahay a aadaadgayaad i aad igu tacdiyey degmadan uu tagey askar o soo watay cagafaw soo watay askarow soo watay dhulkeygaa oo illo ileysan oo illo ileeysan oo aniga aan leehay oo aqgao aniga xaqayga ow yahay haddii ilaahay ilmahuu ninkaas igaaga dheelay cagafau gelshay cagafaw gelshay elelihi oo dhagaxii surnaay oo intaaasana surnaay waa layga siibay askartiyaa siibtay baabuuraa lasoo dira baabuurtiaa la saaray askarti iyo baabuurti oo ugu muuqaniyey dhibaata waaweynoo u gaadsiiyey waxaan rabaa nuur mahacali iyo wiilkiisa in layga qabto waxayna cabasho ka yihiin nin la yidhaaho nuur maxamed cali iyo wiilkiisa qooje nuur maxamed cali oo deegaankan dhib badan ku haayo e, waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh e, inay ninkaas ina ina nagu soo daynin e, ay naga qabato e, sharcigana hor keento abgaal iyo mursada aau dhan ahay anaga wacbuudhana ahay maxamud muuse ammahanaa degan ahay waxaana dhib nagu haayo ninkaas la yihaaha nuur maxamud cali dhol aan cabiran aba kunoafarti oo yimid abunaaaiyolamadi حوجو كعبر سي عقفو كان سدي دكومنتي ويا شيء دكومنتي واقدت على تساين واركيسين وحاصرن دب كازون نور محا على إيه إيه أركيس إيه وحام كوري إيه أبو عشرة يا أبو أو صوص العي أو دري أو هنتي دو دعاء أو أو وحام كوري أو سندحسن أي حبس يا مسادة وحن كوري هبين مدو أي جري هذا كله بحن بعد لا ينكر دقين أو وحن كوري نقول كعين أي نقول صحر إيشين أي نقول مع تضاين الله ينن دعوة كنا هاي أنا الصومال الشبل التي في مغضش إنترنت بلاس وأذيك أي معميش شوكي اللي كران إنترنت فايبر أو حواري سويا هي لبعتن ميجا بايت سبير سكن أي نلا السودان رصيف رأي كجيران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى دقيقة ذه أو أه كهذا البلاجة